In Constance, in our body temple, a champ. This is caused by this by the following laws. كمانان كمبيد ده أرديد حريها قحطيجة داب يدل ككينيا جارهان كوا دكت فصل كسيداد الدكسيجة هوسه إيو فصل كأفراد الدكسيجة سر أيكوا جرا جهد إيو ددال أيكوا بحنيان أخرس كود وأيوجو ديار جرو بيان امتحان كشهادة جاه سنة الدكسيات كلامه كون سد حلباتنكا إسكول ده هدا أو ككوبان دكسي هوسه ده حيو دكسي سر كونيا لحرد قحطيجة حق دير أو كترسن حريها داب أيقار كمبيد ده أرديد امتحان كسمينة يا سنة كان أيكوا ورميان سد أيوجو ديار جرو بين امتحان كقرنكا magacayga waa firdaws maxamed nur daahir waxaan dhigtaa school kalwood academy school waxaan ahay class 8 waxa rajaynayaa natiijo fiican inaan keenay school ka bismillaah magacayga abi abd dhaqan oo dhigta school ka dugsiga sare ee huda secondary school anaga horta ka arday ahaan inta dadaal sameyn karno waa sameeyna inta awoodeen waxa rajaynayaa allah subhanahu wa ta'ala inuu dadaalkeena la garab galo oo natiijo fiican naga siiyo exam ka san filayo inta dadaalkii aan sameeyay ugu filan waxa rajaynayaa in aan taxanka guul fiican ka soo hoyo oo aan ku baas insha Allah waxaan rajaynayaa in aan keeno grade A Alda Fadlan Abdullahi Mahmud I am grade 8 class 8 aanahay waxaan isku diyaariyay taxanka soo socda KCB da aan isku diyaariyay waxaan rajaynayaa in aan keeno 400 wixii ka koreeyo bismillaah magacaygu waa Maxamed Saciid Cali waxaan dhigtaa Hudda Academy waxaan ahay class 8 waxaan ka mid ahay ardayda hadda KCBE sameey rabto marka waxaan soo barinaa ilaa iyo muddo 3 sano marka hadana waxa taagan meesha ugu dambeysay oo waxaan diyaar u ahay inaan imtixaan ka qayb galo hadduu alleemo hadana waxa ayaan dhigin waxa dhigana duco marka macallimiinteena way noo wada duceeyeen ilaa iyo waalidiinteena marka waxa aan waqti waxa la mar lahaa daan ay ka macnaa natiijadooda aan seen lahayn marka ay intina soo garab qabteen aad iyo aad ay u maasiin waxa waaye intii dhiman insha Allah waxaan rajaynayaa inaan khair ku dhameysto waxaan rajaynayaa natiijo aad u fiican oo waalidiintay ku farxaan jadwalka imtixaanka oo ay soo saartay wasaaradda waxbarashada dalka Kenya ayaa dhigaya in taariikh 30 bishan uu bilaabanayaa imtixaanka fasalka 8aad kaas oo socon doona muddo 3 maalmood ah taas oo ka dhigan in taariikh 2 bisha 12aad uu imtixaankaasi soo gabagabowaya halka 3da bisha November uu si rasmi ah u bilaaban doona imtixaanka fasalka 4aad ee dugsiga sare kaas oo isagana ku eeg isla 24 bisha November inkastoo maadooyinka qaar sida maaddada carabiga ay ardada dhigata dugsiga sare ay gali doonaan ka hor taariikh 3 bisha 12aad I believe in this class which you have this year that you are going to be the best class because of your hard working and your dedication so I hope you are going to cooperate amongst yourself how do you see that is it possible for you yes that is good of you guud ahaan dalka Kenya sanadkan sida laga soo xigtay wasaaradda waxbarashada dalka Kenya waxaa imtixaanka u fariisinaya arday gaaraysa 3.5 milyan oo arday ah guud ahaan wadanka oo dhan aadan Cabdi Cabdullaahi warbaahinta Shabeel xariiqada dhab